madaxweynaha dalka jabuuti mudane ismaaciil cumar geele ayaa soo gabagabeeyey madasha aragti wadaagga soomaalida ah oo lagu lufagurayey isbedelada siyaasadeed ee bariga afrika. Wariyahayga yuusuf cabdi shireeh ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya. kulankan oo ka qayb galeen mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geele, ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee soomaaliya, iyo wasiirro ka socday dowladda etoobiya ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay in ka badan 150 aqoonyahanno soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha caalamka. mas-uuliyiintan oo isugu jiray siyaasiyiin hadda xilal haya iyo kuwa hore uga soo shaqeeyey dowladihii hore ee soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ku jiray cabdikariin sheekh muuse qalbinagax oo ka mid a saraakiisha ururka onalef. madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geele oo kulanka aragti wadaagga ka hadlayay ayaa sheegay in jamhuuriyadda jabuuti ay sharaf weyn u tahay kulanka noocan oo kale. annaga sharaf bay noo tahay inaan idin soo dhoweyno, idin dhegaysanno, oo aan dhuganno murtida maskaxmaalkeena. waxaan ku kalsoonahay inay talooyinka shirkiinani ka soo baxay jidka u iftiimin doonaan cid kasta oo rabta inay qaadato go'aan sax ah, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqan dhaqaale, hadday noqoto amni qaran intaba. sida uu xilku xilno inooga saaran yahay ilaalinta halbowlaha dhaqaale wuxuu si la mid ah xilnooga saaran yahay dadka ku nool geyigan inay helaan nolol wanaagsan iyo nabadgelyo. dhinaciisa agaasimo ku-xigeenka macadka heritage oo soo qaban qaabiyey kulankan mursal saney iyo ka qaybgalayaasha shirkan ayaa warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlay, waxaana ay sheegeen in muhiimadda shirkan ay ahayd sidii bulshada loogu faahfaahin lahaa isbeddelka iyo sidoo kale heshiisyada ay gelayaan waddamada geeskan afrika. hawsha la isugu yimid oo ah isbeddelka ka bilowday geeska afrika ah, oo ah isbeddel dadka wax garta oo ahlulxal walcaqdiga ah ay ogaayeen inuu dhici doono, laakiin dadka intooda badan aysan ogeyn inuu dhici doono, oo bilowday isagoo mawjado ah sidii looga arrisan lahaa dadka soomaaliyeed, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, ugana hortagi lahaayeen khasaarooyinka ka imaan kara. marka isbeddel dhaco, khasaarana waa ka timaada, faa'iidana waa ka timaada. Si annagoo isku wada helno, isku duuban, aan markaas tartan ula geli karno qowmiyadaha kale oo degan oo gobolka nala degan, wuxuu ahaa mawduuc aad u soo noqnoqday. waana aaminsanahay, waana ka go'an tahay dowladda federaalka soomaaliya, madaxweynaha uu ku dhawaaqay, barnaamijka uu ku dhawaaqay, in la dhex galaa wada hadallo, oona markaana si dhaba loo wada hadlaa. waxaa laakiin aad xoogga loo saaray oo la yidhi waxa muhiimba bal marka hore soomaalidu intayna dad xidhiir la yeelan in iyada laftigooda isku caloofay ogaato ama mucaarad ha ahaadaan iyo maxaafad ha ahaadaan dowladda ama ha ahaadaan dowladda soomaaliya iyo dowladda ka dhisan somaliland oo somaliland waan go'da ayaa tidhi sidii haddana ama laysugu soo dhoweyn lahaa ama si kaleba loo wada hadli lahaa oo si kale loo xalin lahaaba in ma garanaysa iyadana aada looga hadlo ayaa iyadana aada looga hadlay. waa kulankii ugu horreeyay ee noocana oo sidan oo kale macadka heritage soo qabanqaabiyo laguna qabto waddanka jabuuti, kaasoo sanadkan diiradda lagu saarayay isbedelada ka socda waddamadan geeska afrika. yuusuf cabdishire, wararka telefishinka ee raadiyaha s b c.